بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسونا بعد يوتيوب جنالك علمي أونلاين أكاديمي وحين كجرنا كورس كاني Principles of Marketing مقعيونا أحمد محمد علمي بوغين راعينا وحوية وبوغا فيليب كوتلر غاري آمسترونغ أي قرآن لأن The Principles of Marketing قيب تلك جرنا وهو قيب طلبات بارتوك Understanding the Marketplace and Customer Value قرآن Chapter 4 Managing Marketing Information to Gain Customer Insights عشر كمانتين وقادنينو وعشر كيشانات إيه Chapter 4 Chapter 4 وحن يكبرين الناس إلى الله معاملو Marketing Information si gain loo helo ama aynu u gaadno waxa la yiraahdo customer insights ama si aynu u fahamno customer insights fikirka iyo aragtida customerka inu customerka fahamno ala kulli hal chapter-ku wuxuu qaybsamaa qaybaha in waxa ku jira development marketing information ka marketing and marketing research ka u tagin ye steps ka inda marketing research process ka waxaan dhameystirnaa maanta insha Allah ta'ala qaybta intii inoo gaarsanay en asirku u dambeeyay waxaynu ka hadalay arrimaha asirku hadlay market research obtaining information from internal data marketing intelligence marketing research labada qaybood waxaan ku hadalay marka maanta marka waxaan raadinaynaa sidii marketers ku helaan information ka waliba qaybta marketing research ka oo ah chapter kan xuduntiisa ama waxyaalaha ugu waaweyn ee aan ku barayno sida loo sameeyo marketing research way en Allahumma salli ala Muhammad marka u dibay slide kaasi aan maraynay waxaan ka hadlay marketing intelligence ka waxaan ka warannay laftigiisu company ga سيلفكيسو إنس إلاليو وإنفوميشن كيسو إنس إلاليو سيدا أو إنفوميشن كأو خلالين أيو سيركا لا كلاب ماركتين ريزيج مايت ماركتين ريزيج كو إستا سيستماتيك ديزاين كولكشن أناليسيس أن ريبورتين أوف ديتا ريليفنت تو إي سبيسيفيك ماركتين سيتويشن فيسين أن أورجانيزيشن أو تيك أدفانتج أوف ماركتين أوبورتونيتيز market research ku amaa waa systematic design oo design nashqad iyo dejin systematic maxaa marka la design gareynaya la dejinaya collection iyo collection ka iyo analysis ka iyo reporting ka data waa data da collection keedi analysis keedi reporting keedi وليبا هاب سيستماتيكا ذات ميز فورمولا ديتا دا سو ريليفنت سامايسا تو سبيسيفيك ماركتينج سيتويشن ماركتينج سيتويشن حالات ماركتينج او خاصه او كمبري وشهايو ان اورجانيزيشن اما waxay tahay ba advantage inu كمبري ka faa'iideeso marketing opportunity fursad xagga suuq inta market opportunities fursad haga suuq geynta dad minis fursad uu ka banaan marka market research ku wa kan aynu si formal ah shirkadu u sameeyno waa ma problem iyo mushkilad haysta shirkada la rabaa in la ogaado maxaa problem ka keenay way ay iibkeena hoos u dhacay way maxaa brand iska kala ay suuqa ay inagaga fiican anyway problem mushkiladda haysata oo specific ah ama sideedaba waxa la raadinayaa fursad aynu ka faa'iideysano labadaba waa noqonta in market research la sameeyo research erayga la yiraahdo waa baaritaan cilmiyaysan Soomaali research inta badanna ardayda waxa ka mid ah graduation kooda marka ay qalin jibinayaan waa inay sameeyaan waxay sameeyaan waxa research qof kasta book baa loo diraa book thesis-ki waa research iyo waxa sameeyaan marka marketing research kan faraynaa.
Whereas marketing intelligence involves actively scanning the general marketing environment. Marketing intelligence wuxuu la xidhiidhay scanning, معناه examining general marketing environment. In marketing environment, ka guud lagu sameeyay scanning. Scan ka wanaagsan marka wax la baaray iyo qofka misal computer ka marka xanuun iyo wax uu gaarsaa wax iska la saaro. Waxaas wax baaritaan wey. Marka marketing intelligence ugu arintaas la xidhiidha waa general ba, not specific. Marka waynu fahmnaa marketing research ku soo maxay waa specific marketing situation. Halka marketing intelligence ka information kaas u aha inaynu waxa la general marketing fahmnaa. Marketing research yadu involves more focused studies. More focused. Marketing research ku yadu waxa aad ugu taxluqda focused studies. Studies focused. La baaray la liishamay hadii la baqulo yahay in nagarasa diirada la saaray to gain si loo helo ama loo macaasho ama aynu kororsano to gain si aynu kororsano customer insights insights aragtiyo fikrad customer ka related la xiriira specific marketing decision specific khaas ka weyn fahamna hadii good market research kuma سوق انت لا اسكت قرر انت ورلا اسكت قرر نو وحوي وانو جيرا واحد specific problem اما issue اما situation اجيرتا اما هو انا انو فرصد انو دون انو كفا يسنون بعدنا فرصد بما كفا يسكر اما already واحد problem اسك شركة دكو يمي يبكى ديو دعي customer اسكو دو يراضي وحاس نوع حاس القرار companies use marketing اما مثلا company واحد دون انو new product سوق سوق ليو وحاصل الريسيرش بالو سمين وا سبيسيفيك كومبانيز يوز ماركتنج ريسيرش وهاي وست مالا ان وايد فرايت اوف سيتويشنز سيتويشنز اد وكره الدول اي واحد لو يستعمل كلا ماركتنج ريسيرش فور اكزامبل كحكي سوق قدام ماركتنج ريسيرش كيفيس ماركت ريس انسايتس انتو كاستمر تو موتيفيشن بارجيس بيهافير سيتيف ان ساتسفاكشن ماركت ريسيرش وحاي نسينسا ماركت ريسك انسايتس فكرهو يا ركتيو انتو كاستمر كو سابسن موتيفيشن كيسا مع موتيفيت كلي كاستمر purchase behavior habdhaqankiisa iibsashada sidoo wax u iibsada frequency-ga u iibsado iyo satisfaction in la raadiyo customer satisfaction intaas oo dhan naga caawinaysa motivation that means why customers ku ay iibsanayaan alaabta why customers ku ay inta adiga ka iibsan waayeen ay competitor-ka u iibsanayaan purchase behavior waqtiyada uu wax iibsado sidoo uu iibsado meelaha uu ka iibsado satisfaction sidoo uu qanacsan yahay la raadiyo waxaa soo dhameeyay caawinta it can help them to assess completely marketing wax kala focus kuma saaro customer ka xor kala saaray customer ka inaad hesho insights kis that means inaad fikir kisa inaad fikir fi aan ka hesho tii aragtay ama inaad si fiican u fahamsatay customer ka it can help them to assess marketing research waxa ka caawisa in assess la qiimeeyo market potential potential ka market ka that means fursadaha suuqa ka jira iyo market share or amaba measure effectiveness of pricing sidee ay u noqotay effective u shaqeysay pricing keenu product distribution iyo promotion that means marketing mix keenu sidoo u shaqeeyay waxaas oo dhan baaritaan baa lagu sameeyay si loo helo information yeah marka market research waa wax nooc aan la xiriiro weyn wa more specific more specific market research can help a firm better understand market opportunities marketing research kala ma isticmaalayo in problems issues aad ku ogaatay even hadda waxa loo isticmaalaa inaad ku fahanto market opportunities ka fursadaha suuqa ka banaan waxa ay isoo waxyaalaha shirkadu ka cabanayaan laakiin kamaragaagu uu si fiican u sameyn karo ascertain the potential for success for new product waxa la xaqiijinayaa la hubinayaa new product ku sidee bay success u noqon kartaa determine the feasibility of particular marketing strategy ama misal waxa la go'aaminayaa feasibility suuragalnimada particular marketing strategy marketing strategy kimani ugu qaatay ayaa feasibility kiis leeyahay sida uu dhisamay sida uu hirgeli karto sida uu dhici karto it can also reveal some surprising trends marka qarkood marketing research waxay reveal inuu waxa shaaca qaadisa waxa iftiimisa daaha ku rogaysa maxay surprising trends la yaab leh trend ka maxaa la yiraahdo waa tubta ay waxu socdaa alaabooyinka suuqa mesela dadku ay maalmaalinta ka dambeeyay ay xoog u sii iibsanayaan kuwa
هوسوسي دعيا كو مثلا الله مثلا على محمد برانسيس كسوتشي دني anyway ريزيرش كو حكو سين سمر قاركود وحان الفيلي anyway وحنا كنا وحان الفيلي نكو سيكس سم لارج كمان يسكمني قاركود وويني هاف دير اون ريزيرش ديبارتمنت وحلي ريزيرش ديبارتمنت كو that work with marketing managers ولا شقيه marketing managers on marketing research projects مشاريع اللي حق marketing وهذه كمان قوية in addition انت عم تقول كنا these companies كمان يدن like their small counterparts سيدا هو ده يري يري لما يتكا frequently hire وحي hire كريا outside research specialist that research specialist يا هو outside ده بدك كمان to consult with سيولوك سيولوك تليان management يا اما specific marketing problem أنا مشكلة marketing problem خاصة أو ولا تريان and to conduct إيه سمعيا market research studies studies تراسل حق research marketing معنا كمريدو قارنو حلين department school دي وخاصة أو كشقيا وح research كا تدمين سواح جوجد specialist ويا أنا حق research كا الله سمعي اللي واحد تخصص بلد master بالوقت research marka qarkoodna wax laga yaabaa in markii la hayr gareeyo ya dibadda looga yeedho way suuragal way kamaleeda yar ma suuragal seenay department yeeshaan ama section ka shaqeeyay research laakiin kamaleedu kabadii waa in waa necessary way waa in qaatan dad specialist ah sometimes marka qarkood firm simply purchase data collected by outside firm to aid in the decision making marka qarkood kamaleedu wax iibsadaan data collected by outside firms shirkadaha qarkood baba dhiita iska ururiyo dhiitadaas marka way iibiyaan dhiitadaas marka qarkood ba research ma baane dhiitada iska iibsanayaan to aid in sayo kalmeso their decision making in a qaan sameeya lan hadii koor qaan marka sameeyno we have to have information when I say information why steps in the market research process this is very important halka waxaan ka galeynaa steps kala qaaday market research process ka ha kamida wa very very important maana research kasto aad sameeyso ama market run noqoto ama mid kale noqoto steps keedu waa ka ama process ka iyo hannaanka ay maraysaa waa taa weyn defining problem and research objectives developing the research plan for collection define la qeexo the problem mushkilada ama issue ga and research objectives sidoo kale in la qeexo what's the objective of the research ujeedadeed developing the research plan qorshihii marka waa in la dejiyaa for collecting lagu runi macluumaadka sidoo kale implementing inta marka la helana implementing the research plan collecting and analyzing the data taas maxayd developing the research plan waxba lama sameeyo taaya waa qorshihii baa la dejiyay laakiin ururintii iyo hadii aan la kuurayay fulintii iyo waxan in qorshihii la fuliyo in research kala sameeyo fluency research waa ka weyn marka damay wixii research ka soo baxay waxa interpreting in la fasiro and reporting lana warbixiyo the findings wixii la ogaaday research kala ogaaday in research ma hayd baaritaan baa ya waxa bahs ama baaritaan I think inaynu marka ashirkeen dibaa waxaan ku eegi doonaa then let me check sahadana nego okay why I know near kutarno near ber kutarina step ka hore in the market research kum hay define the problem and research objectives marketing manage risk and research risk must work together wa in marketing manage risk and research ku dad research wa sameenaya wa in ay wada shaqeeyaan closely sido to define say u qeexan the problem mushkilad and agree so skuna waafaqan research objectives this is very important marka uu yahay dad problem kaaga ogaan ya oo marka maxaa weeye dad problem ku mushkil maxaa marka baaris marka hort marka loo insilo la problem kaay was our problem was the issue sidoo kale waa maxaa u jeeday kan kale ya research kan u jeeday kan kale noo maxaa inuu waxa ka soo baxaa inuu waxa ka soo baxaa inuu waxa ka soo baxaa The manager best understands. Manager best understands. Yeah, see the go for an information. The decision go hang. For which type of information is needed logo by. Because manager we are in the decision ka samayna. Marka madama isu decision ka samayna information ka u baahay isagu ma yaqaan. Where is the researcher kuna?
بيستي اند ريسانتس وصفي الف هاو هي ماركتنج ريسيرش كسيد الله سبحانه يو ان هاو تو اوبتين سي سي لو دي انفورميشن مركا وين اسكال ما سيزان اللي بدو دو يا كو واي هادو مانيتشر كان استعمال دو انفورميشن بروبلم كي نسي او نيكر هو ميكانيك او نيوي ريسيرشر كون هنا ميكانيكي فرسمدي وخي بو غرنه Defining the problem and research hypothesis is often the hardest step in the research process. Research process ka hananka baaritaan lagu sameeyo ilmiyeysan waxa uu adag tawo adag hadii go'aan waxa problem ka ila isla define garayo sidoo kale research objectives ka the manager might know manager waxa uu ogaa inuu yaqaan that something is wrong inuu wax qaldan yihiin without knowing so going into specific cause maxa keenay ما كرس كل بدو كردوي وحبا قلدن لكن مو اوغا مخا وحان كاين انا ابتدي بقى مثلا واحد ارتي سيليس كاغي هو سو دحاي وا مستصال عمو واحد اكتي كاستمر اسكيو حكا اي جيرو كابير كوين لو حبا قلدن مخا كاين كوين كوسكا يو واحد حبا كردوي وحغا وحاي كوس غري ان مركا maybe quality kaga xumaatay maybe service kaga xumaatay maybe qiimo ka jaban kaga la xalay maybe in alaabta alaab ka fiican oo ka tay fiican leh wax anyway wax ku skri maybe gudaha ga tahay why hey the first step in lunch in research study is a problem or issue definition stuff over here yeah, research samayne way in the degree problem ka am issue definition which focuses on uncovering taas waxay focus ka saaraya uncovering insha Allah laga qaado madboolka laga qaado ama daah laga faayido the nature tariiqada iyo boundaries ka hadaha situation ka ama question related la xidhiidh marketing strategy or implementation ama point anyway waxa halka looga jeedaa wax kale maaha ماشي وإنه إلى specific بيردونينا وإن مركا أينو سيق حوغة أو ديب ليا وطدير ليسو لقرطو يا مشكلة دل إيا حدد كيدا إيا نيجر كيدا وحاصر يا وداما أي لحجي كرطو marketing strategy أما implementation the first design of a problem على مدى أخرى سيئة مشكلة استيبكالي وحوي a departure وكوي عشو from the galaway aanayo some normal function shaqo normal caadi ah such as sida the failure in lagu guudareysto to attain the goal objectives ujeedooyinka kama lagu jeedooyinka si loo gaari waayo waxay ku sheegaysaa calaamad problem ay jiraan faa'iideedu inay 10% ama 20% ay inay haatay caadi asaasi sidaas inuu heli jiro لكن 5% بينه why مركب وام حي departure from normal function أما إيب كينو أنت سو هانشري إيب كين دي بحوصل حي مثلا مركب وحاسي على ما ذيكو شيء معنا problem كو يسجى استلمام يا الله يكشف يا الله وحاسحهم هنا نروح نقال ده ماركتينج لكن waxa jira problems badan marka qaar kood ba kamariga faa'iido soo dhaysa marka qaar kood ba alaabadeenu iibkeed hoos u dhacaya waxba jira laakiin way kala duwanaan karaan marka qaar shirkada shaqaalaha ka taga shaqaali ba intii fiicnaa ba ka arreys marka kalaftiisu is mid market research laakiin it's a problem wuxuu baa insida in market research ka sameeyno in isaga loo sameeyo waa shaqaali way tagay shirka ku yar ma competitor bay ayaa ogaan hadii in my internal conflict bachira hypothesis spins menino wa in hypothesis kasi aynu sameeyno mal awalka ay hadu waxaanu baan in research keenna aanu laano waxa ay xasa dhici kare bal hal baar marka midun bay waafaqi doonta if a corporation is objective is adik kabriga objective is ay 12% 6 increase in bulk of value to ay korodos if sanadki and the current market strategy current market strategy hadda la wadaana resulted ay keentay 6% strategiyada marketing ee kamar waqtina markii la fuliyo ay keentay 6% kamaniga maxay u jeedaysaa 12% this discrepancy difference kaasi
should be analyzed ولا فاقديه to help it say نوع عاوز guide in هكتو future marketing strategy marketing strategy راح مستقبلك لان marketing strategy يبقى في القروي وحي 12 لكن سيز فاكنت راح احنا بنسال marketing strategy مخلطنايد مرك يا اوكي حكا مرك عين مرك جوجنو it decrease in sales هو سودا سيريس is a symptom وعلامه of the problem مشكلتك مرك حنونك يا علامه الوثوي هذو مضح كوريرو maybe because allo shaku halu su ku taget pasura kala a decrease in sales is a symptom way of the problem problem ka symptom ki sui not the problem itself problem ka isago ma symptom decline in sales ka hoos u dhacay increase in expenses kharash ka kordha decrease in profit faa'ido yaraata all the mental signal problems wa signals signal ka waxa leeyahay baq ama wax ina siinaya calaamad ishaaro anyway ishaaro signal problems problem bay ishaareenaya that could merit u qalma marka research in baarto hadalto problem baa jira research baa baa conversely inta opposite kii waxa weey markii organization experience dramatic rise in sales hadii ka markii sales kii si xad dhaaf ah kor ay ugu kacaan right or some other positive events ama waxyaalo kale positive events ay dhacaan oo company ga u fiican it might connect the market research talif tigida market research war samayn yahay ogaanin hayso oranina waa declining waxa la samayn yahay talif tigida waxa baad in la ogaado to discover the new one the reason sabta and maximizing rob padino the opportunity fursada stemming from them halita ka timi arinta positive ka ah ama arinta sales keenay korodhay kulisi si aynu xoojino laftigeeda u baahnaa in la ogaano why the competitor ba ka baxay suuqii in la tirsimay quality gain ba hagaagti hadii alaba ku rooyahay and my new customers ba mesha yimi oo inagu soo biiray anyway labada dhinac ba kabri in ogaado weey ma aha un problem ka markasto departure ma hado wixii normal ka ha laga weecdaba inii waxa si leeko in significant noqdo oo fur mulka qad discrepancy ku leads wuxuu la xidhaa market related issue marka qad discrepancy kaas waxa keenay market related issues la xiriir xagga marketing marka qaar koodna ma keen mesela customer iskiiba distribution ka laga xumaa adalbti bay inaan deliver gareynin on time ku geynin ama mesela waxa weeye waxay naga yar in shaqaalaha sales ka marka qaar koodna waa outside waxa laga production ka in dhibaato ka timi shirkadda oo qaybta production ku ay sameysay quality production quality ka xumaan si waxa laga yaba in purchasing department ku soo xunsameeyo alaabta ma lama tiirelo quality gudu xinkeen marka anyway iskiriba sigu marna wax noqon kara market related issue marna ma noqon kara market research no ay noqon doonto define the problem and research it waxay noqon kartaa market research exploratory research descriptive research iyo causal research insha Allah ashirkeen inta ku gudbana maanta halkaa inuu joogo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh